magaalada kismaayo ayaa maanta waxaa lagu qabtay doorashada xildhibaano cusub oo ka mid noqonaya baarlamaanka federaalka soomaaliya. warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada kismaayo inooga soo diray wariyahayaga waaberi aadan waaberi. mar kale ayaa loo fariistay saddex ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee dowladda federaalka soomaaliya. saddexdan kursi ee maanta la doortay ayaa deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland, xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka ayaa goobjoog ahaa doorashadani. kursiga ugu horeeya ee maanta la doortay tirsigiisu waxa uu yahay 132 waxaana ku tartamayay laba musharax oo kala ah Cadar Xareed Jibriil iyo musharax xildhibaan Ifraax Cabdiqani Yuusuf. waxaana kursigani kusoo baxday Cadar Xareed Jibriil kadib markay tanaasushay musharaxii kale ee la tartamaysay. waxaana u codeeyay 98 qof oo ka tirsan ergadii wax codeynaysay. kursiga labaad ee tirsigiisu yahay Hoob 92 waxaa ku tartamayay laba musharax oo kala ah Saadiq Cabdullaahi Cabdi iyo musharax xildhibaan Cabdullaahi Aadan Ibraahim. waxaana kursigani kusoo baxay Saadiq Cabdullaahi Cabdi kadib markii qaab gacantaag ah loogu codeeyay. kursiga saddexaad ahna kursiga ugu dambeeyay ee maanta la doortay waxaa ku tartamayay laba musharax oo kala ah Nasro Cabdi Caraale iyo musharax xildhibaan Saahro Cabdi Cilmi. waxaana kursigani kusoo baxday Nasro Cabdi Caraale oo heshay oo loogu codeeyay aan iraahday qaab gacantaag ah. waxaana u codeysay 100 qof oo ka tirsan ergadii wax codeynaysay waxaana ka aamusay 1 qof. ugu dambeyntii waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland Dr. Siyaad Maxamed Mursal oo ka warbixiyay qaabka ay maanta u dhacday doorashada. waxaa lagu kala guuleystay kursiga 23 eber 23 ama Hob eber 23 waxaa ku guuleysatay Nasra Mahdi Caraale. kursiga Hob eber 92 waxaa ku guuleystay Saadiq Cabdullaahi Cabdi. kursiga 132 waxaa u guuleysatay Cadar Xareed Jibriil. saddexdaa xildhibaan hambali aan leenahay doorashadeennii maanta iyo hoos socotay saasay nagu gabagabowday. saddexdan kursi ee maanta la soo gabagabeeyey ayaa guud ahaantoodaba loogu codeeyay qaab gacantaag ah. waaberi aad waaberi Somali Cable Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ah maamulka Jubbaland.